بسم الله سلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحاب تشرفت لو أمرك لي موقال عصب برتنا دقل إيجا نيسانا وبرتيني وبرتيني وبرتين كون مجرني وبرينو في الشيال أذي أذي يدو مهسنتين ولا ريال كسول وهذا من اللي نكتش علي هاي الله يا مهات سكلم هذا نسوكو بكرين كم بقي ميسان وين دوني الأمان تاد نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام نائن قصل لنا صلى الله عليه وسلم ان حل صلاه دي كوت هي ولا الكع سوتكو ان صلاه ده مركا سو دميسيت كديب ايمو او واحد دغيستا شيكدان انتيني لا سوتتي وقيفتي لباد ويه ان وهي هي غبدي لغا بحشي 18 كن او دولار لغا شوباي iyo wixii ay fashay waxa fashay ba fashay wa in faatakum haa ibaan maqrij jiray waxa fashay ba fashay wa in faatakum xaaladu meel adag bay maraysay intii la socotay waa la socotaan ee ninki isaga ahaa oo airline ka digay oo yiri bye bye ina adeer adiga aniga waxa ino dhaxeeya waa dalqad عبد بيكون ريدي نيك ما انا كتجي بس كتجي تليفون كينو كدنس وحان قديمي ما جرت تويتري هبين بانان اسقبن مالين بانان اسقبن ولي بانان كلمه حن اورن ولي بيسن سو كلمه حن اورن قف بعد واد وحيابه جيره اد لو قاتين متقان لو قاتين أما وحاسي معقول وادعك وحلعك رويه قف إن هذا واحترتين مهانة آدم وحيلين قف آد أدو يروب سوق ليسي قف آد أدو سمع ديسي إشرف كيسي إلى لينيسي قف أيدنا ولقاء الله سقار بيها وعبتا يا معبتو اسكو ما قبن معنا ضدبا ما لا يعني اسكو قبتا سقار معبتا يا معبتا ولقاء هبل اسكو ما قبن وحلو قد شي ذا salaan hadii tiray sagaalad biyaha cabta qof kale tiina ma cabto oo inta isku jiid dhan ka war maxaaba idin ka jiray idin ka dee wax la isku qabanayaan ba meesha ool marka waligaa iyo allah iyo isku ma qaban waxba isku ma qaban wax aan isugu nimi oo dhibaato ah oo xumaanihi ma jirtaan in ka abay tiray en waxa dhacday bay tiray marka aad baan u fikiray gabar aad oo balacsan oo qurux badan baan ahaa bay tiran oo awalba iska ladnaa markuu isna iimi waasi ladnaaday bay tiri saddex bilood buu ila joogaa waa mar la arag saddex bilood buu ila joogaa bay tiri saddexda biloodna bay tiri farxaddii baa iga badatay oo wiilkii yarka ahaa aabihiisu helay waka kaliya dhibaatada meesha taala waxay tahay kharashkaygii baa batay aniga kaligay baa shaqeeya lacagtii aan faamilka u diri jiray oo ila qofalka dhuunta isku dhigtay baan ahaayo magaranaysa wixii baa yaraaday hooyo iyo aabe maanta arigeeni waxaan la soo joogay dooxadii balanbal iyo bankii gorayo ma taqaan aabe iyo hooyo maanta arigeeni waxaan la soo joogay dooxadii balanbal iyo bankii gorayo waxaan isaga dhiibay tukay yar oo ur leh yaa ilwayaa ilwayaa oo yimma joogto dabac ka baad alaabta ayaa loo qaaday ninkii loo qaaday baa garan kara oo hooyadii ku seexisay waayahay ninkii lagu seexin jiray baa garan kara qof kale ma fahmi karo ilaa oo waalidkay ahaa cadaabin sideed oo kale inta ay ka xanuunsantahay hooyadiisana ilaahay caafiyo iyagu duceeyay hooyaday waayahay wallaahi waxyaabaha tarbiyadda hooyada qalbigay dadka kaga dhigaan nab kama fuqayaan moogta kama fuqayaan intii ilaahay hooyo siiyay oo dadku ilaahay hooyo waa wada siiyay qofna waa ku garaacsaday qof waa ka dhimatay qof waxa weeye lama korin oo waa laga qaaday qof waxa weeye garan bamay hooyadii qof waa korisay ma garanays laakiin qofka ay hooyadii korisay baan sheegaya aad iyo aad ixtiraam macallinnimo kii ugu weynaabay Soomaalisa waaye waxay tiri ana istayay oo daleesha isdhigay cilada aan jiifo
si kastaba xaajaha ahaatee waxa dhacday bay tiri anigii waxa igu dhacay bay tiri qulub waxa la yiraahdo qulub waa qulbay bimacnaa waan madoobaaday waan baaba'ay uur kalaa igu soo baxay si aan yeela ma aqaan qof diinta islaamka baratay baan ahay ilmahayna iska soo tuuro si allaale si aan yeelaan garan waayey waxaan ku fikiraa iska soo rid haddana bay tiri ilaahay agtiis baan eegay wixii oo dhan ninkii iga teg dadkii magaalada joogay ninkeedii baa yimi waa arki jireen nuh waa la waay ninkii aniguna qof ma garanaysaayey ma ahi xog gudbisa halkaa gabar oo saaxiibaday ah oo reer gaarisa ahayna waa gabar qabri ah qabri bimacnaa waa qof wixii ay laqado waa gabar aan aada saaxiibba u nahay bay tiri oo aan xogta u sheegto laakiin bay tiri waa qof wixii aniga dhinacayga ah qofna aan kala sheekaysan iyo sheeko kaleba caawi bir hadday kula joogto arrimihiina sheeko inaad ka sheekaysataan maahane qof kula xaman mayso mana taqaanba qof warbixisana maaha ummadda qof gabdhaa jiray iska dee macnaha warka aan aqoon laakiin mabaa ah fahmaysa iyadu maahan bay tiri waxaas waa baabay ehel waxaan leeyahay bay tiri gabadhaa marka hooyaday waxuma sheegan karo walaalahay waxuma sheegan karo waalidkay waxaan u sheegi karaa ma jiro uurkii labaad baan leeyahay ninkaygii isku dhan buu joogaa baan iri hooyaday iyo walaalahay iyo qaabaan hadda dib ugu sheega ma aqaan iyagii waxaan ihaahdo ma garanayo ninkii waa iga tegey markaan yurub soo geliyeyba buu iga tegey cidlu iga dhaqaaqay ma oran kara bay tiri qaracan wax allaale iyo waxaan sameeyey bay tiri garan maayo ceeb baa ihaysataa ceeb iyo silic iyo leelleel iyo rafaad baa ihaysta bay tiri meel aan u dhaqaaqana waa garan waayo meel allaale iyo meel aan u dhaqaaqo jidaanu baaxaanan hayn jahadii baa iga hallowday haddaan kuu sheegilaayo jabka kuu sheegilaa awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda gabay maqli jirteen afkiibaa juuqda gabay cid ay u sheegan karto ma jirto gabadhaa maahane saaxiibadeed hooyana uma sheegi karto walaal cidna waxay tiri iska joogay waa silcay bimacnaa waanba ayuu hoogay bay tiri iska balanbalay waa baaba ay waxaan noqday bay tiri islaam waa layd oo magaaladan ka imi joogi jirtay oo heblaayo la dhihi jiray waanan rabin inaan magaceeda sheega hadda anigu iyadu way jeegtay laakiin ma rabo sababtoo ah dadka xanuunsan maarteen caan weeye waa la yaqaanaa magaalo ahaan magaalooyinka waa laga yaqaanaa teeda kale magaalooyinku markii ay yihiin tusaale ahaan magaalooyinka gobolladoo kale islaan hadday burco joogto la yaqaan madaxa ka xanuunsan ama joogto gaalkacayo boosaaso qardha garowe magaalooyinkaadu isku dar kaadunsid baydhabo laascaanood waa la yaqaanaa heblaayo haddii la dhaho horaa laga garanayaa marka naanays bay sheegtay lagu naanaysi jiray islaantaa madaxa ka jirin ay itiri heblaayaan u ekaaday sida aan islaanta anigu u fahmay baa waxa u garanaya boqolaal kun oo qof marka sidaa daraaddeed aan u go-aansaday inaan odhan laakiin sida heblaayo magaalada joogtay bay tiri baan dee cidlo u xilqabin bay tiri baan gotay ku madoobaaday markaasa gaaladii swedish waxay leeyihiin isneella maxaa kugu dhacay caadi ma tihid waa xanuunsan tahay maxaa kugu dhacay wax i og qof i og waxaa jira gabadhaa bay tiri saaxiibadaya baa i og cid kale oo ugi ma jirto waxay tiri wuu isoo wacaa jees jees buu isoo wacaa wiilkayga iigu dhib telefoonka aan arkay muuqaal macnaha iigu dhib caagadaana iga dhici lahayd balaayad waaba iga nixisay iigu dhib wiilka qaab jees jees ah oo ah dee hadal maaha laakiin iigu aad iigu dhib aabe aabe buu iska leeyahay bay tiri farxad buu u muujinayaa
markaan telefoonkiisa arkay oo itiri meel baa igooda igu noqona ma dhihin waxaana ma oran ma habaarin laakiin niyadda uun baan waxaan ka leeyahay insha allah nolosha inta ka dhiman silix baa kuu dambayn doonta baa niyadda iska leeyahay bay tiri ninkaas waxaasna wax kale maaha waxaan ahaa oryaa iga tagoy waxaan ahaa bay tiri gabar tala xumaysatay oo cidlo keenay haddii aabbahay iyo walaalahay ay ogaan lahaayeen ehelkay ay ogaan lahaayeen oo i doonan lahaa sheekadaas iguma dhacdeen bay tiri laakiin hilib cidlo ah meel iska yaalla oo intuu qayb ka goosgoostay ka tegey baanahay ehelkayna ma garanaysaa aanan la wadaagin mar dambe aan isaga sheegay si maaragtay aduu qof aan cidina dhalin oo kale waaye marka markaasaasuu iisoo wawacaabay tili wicitaankiisa waa nabcahay ma jecli markaan afar jeer shan jeer ka qaban waayo ba marka dambe ka qabtaa isna ima daayo bay tiri oo wicitaan igama daayo cunugaa yarka abuulahad hadlaa anigana xaaladaada ka waran beryahan sibaa tahay maxaa dhacay mar dambaan u sheegay waxaan ku iri bay tiri war uur baan leeyahay no maxay tahay uurka kale dhowr bilood baanba kaasoo maqnaya maxay tahay cameran saas qofte dhowr bilood uurkaa weyn baan leeyahay bay tiri daa iga soo maqnaydna macnaha inuu dhaho maba dhalin baaba ka soo dhaweyd bay tiri baaba ka soo dhowaatay ilaa aan camera saa isugu aadiyo war ur weyn baan leeyahay intaasoo bilood baana shaqadaydii iyo wixii waxaa jirta bay tiri waa dhalay markaan dhalay gabar baa ii dhalatay bay tiri gabadhaydii yarayd fasax baan qaatay oo dee fasax baa jirta oo qofku markay gabadh umusha ay leedahay fasaxiigi baan si qaatay baabaleedigi iyo maamaleedigi waxa la dhaho weye waddankan looga yaqaan fasax baan qaatay bay tiri markaan dhowr bilood fadhiyey kadib bay tiri baan isiri allayliya allayle intaa fikiri lahayd fikirtay intaad ma garanaysaayay ordi kartayna ama rafaadi kartay silici kartayna silicday markaan xaajadu sidan ma ahaan karto sidan ma ahaan karto waxay tiri marka sharcigii weynaa baa ii soo dhacay oo aan qaatay bay tiri aniga marka sharcigii weynaa baan qaatay noloshu sidan ma ahaan kartaan isiri bay tiri marka noloshu qaabkan ma ahaan karto caruurta yaryarka ahayd baan baasboorkii u xirayay degdeg aabahooda laygu qataatayey bay tiri qataato saxiixii aabahood war ma hayo meel uu adduunka ka jooga ma aqaan baan ku yidhi bay tiri ninkaasi iga dhaqaaji ma hayo silic iyo rafaad kadib adigu calaa iyo kulli xaal immigrationku markii dambe waa ii ogolaaday bay tiri allihii weynaa waaxid ahaa baa iiga soo fududeeyey baasaboorradoodii baan helay saa markaanu helay gabadhii iyo wiilkii bil bay tiri baan isbaantay waa isbaantay anoo xoogaa muuqaal ahaan soo dhismay oo xoogaa soo fiicnaaday oo gacan isku dhuftay gacan labaad isu ceshay bay tiri baan saa u duulay jirada miyaad ila qabtaa waa dhaqaajiyey bay tiri buf soomaaliya labadii ciyaalka ahayd baan idhi jug dalaq haddana wiif hooyada iyo aabbahayna waa soo arkay iyo walaalahay intaan hooyaday saa gacanta uga geshay labadii gabadhii iyo wiilkii saa gacanta inta uga geshay oo idhi ga qabt xarigiisa qabo aadmi kale kuma xorimeeyeeneh buu yidhi xayuu faaraxow hadal rag waa loo xotobiyaa markaasi xiin finiin damacday baan kaa xanuunsaday sheekadii ahayd inta gacanta ka geshay bay tiri baan sii daayay soo daayay bay tiri wuuf keligay anigoo aan soo noqday shaqadaydii baan horey ka galay kaadinajaaskii kaadinajaasku dhalay iyo broblemkiisii iyo wixiisiiba bay tiri saasaan isaga siibay sidii irbad bad inta la geliyay saa looga saaray baf baan iska soo saaray bay tiri tiiba maahi dhabacdhabacdaydii baa ii bilaabatay bay tiri ilaa ilmana ka walwali mayo waxna ka walwali mayo alaabtaydii baan bilaabay tiri
gurigi deganaa guriga aan deganaa bay tiri guri weyn baan qaatay awl gurigii baan sii daayey mid kalaan qaatay bay tiri oo gebigiisaba qolbada hal qola hal qol ma nin baa lay maqashiyaa adoogiisii isaga baa laha cadaabay ma nin baa lay maqashiyaa bay tiri oreedhe yow maqaan waayadan raalli ahaada si baan u saxdaa dhowr jeer baan jaray laajil waa saxanayaa biyahan miyaaniyo bal biyahan horta iga wada horta markaan axbaar jooga ba aan ka banayo or waa biyahan baan u malaynayaa iga wada waayah waxay tiri banaankaasaan maray bay tiriyo shaqadaydii baan bilaabay haw qolkaygii yaraa baan qaatay sidaydii baan idhi shib nabarku aanu igu yaallaa layma qabo garoob baanahay nabarku si aanu igu yaallaa soo jilcay bay tiri sidaydii hore maahay laakiin bay tiri waa shaqaystay baf dhag baf dhag baf shaqadaydii baan wadaa ciddii isoo weydiisa ciyaalkiina waxaan idhahdaa waa maqan yihi damba cidna kama galo muran iyo hadal iyo ma fahmaysa kama galo waxaa dhacday muddo bay tiri markaan joogay xariifkii meeshii uu tegey birtaa loogu dhuftay birta sharcigii baa loo diiday sharcigii markuu loo diiday buu kacay buu cararay ingiriisku aaday ingiriisku galay waa iska dhiibay dhakab waa qabteen adeer adugu erlan baaba ka timiye tartiib xuduudkaa la keenay eerlaanta kalaa la keenay askari kalaa gacanta laga soo saaray argeeye baa leer waxaan meesha ka yimi heshiisiga anaguma naqaane geeye waa dhaqaaji waa loo diidi markaasaa maalinkii dambe orod buu igu soo wacay in adeerey dulmi baan kaa galay in adeeree baalma gudo doqon baan noqday xaggay ka dhacday in adeerey cafi waa yaabay bay tiri ma ogi in sharci loo diiday ma ogi in ninkan dhibaata haysato ma ogi wax ku dhacay kama warhayay tiri laakiin ninkani inuu cabaadayo baan arkaa bay tiri saasaan ula socdaa bay tiri facebook oo sawirba sawirku ka shidan yahay ingiriiskan joogaa kanaan joogaa buu soo dhigdhigi jiray saasaan ula socdaa bay tiri facebookiis wuxuu soo dhigaba waa arkaa laakiin xaaladiisa hoose cid iyaga warantayna ma jirto qof ii sheegayna ma jirto bay tiri laakiin ninkii calaacalkaas buu iila yimi inuu ii calaacalo wax kalena ima laha isaamax buu ileeyay markaan telefoonka 10 jeer ka qaban waayo baan ka qabtaa gabadha yarta ah buu wuxuu dhihi jiray itus dhowrkii maalmoodo hore baan tusay kadibna bay tiri telefoonka waa ka qaban kari waay waa ka qaban waayey muddo markaan joogay kadibna waa tegey isaguna intaa midhaa waa intuu ingiriiska iyo nolol iyo xagga iyo uu jabaanayska ku jiray jabaanka soo ciyaaray jika jaalna dheelaayey birtaa loogu soo dhuftay kadib waa kan anigii marka bay tiri ninkan in wax ka qaldameen waa arkay sharcigii miyaa loo diiday ninkan calaacalka isaamax maxaa keenay dhibbuu mutay dhibbuu ku jiraa inkaarteeda ku dhacday camal buu aaminsan yahay ha filin noocaasa buu iska dhaadhiciyey bay tiri baan aniguna isiri waa dareemay in wax weyn ka qaldan yihiin baan dareemay bay tiri markaasaan waxaan ku iri dhegaysaniyo isaamax iyo cali calilayna maxaa kaa qaldamay maxay tahay waxaa kaa qaldamay anigu dhibna kuuma qaba waxna kuuma qabee maxaa kaa qaldamin waxba igama qaldamin wallaahi iskaga cafi dembi haddaan garwaaqsaday inaan dembi kaa galay anigu raalli ahow baan ku yiri bay tiri waa ku dami caawa hadduusan isoo wicin habeen dambe dilaq buu isoo wacayaa waa ka ninkii walaalay macaanay iyo ducay salaada iigu ducay qof ehelo salaadaa tahay waa kaa warqabaa waa ku ogaay ma garanaysaa waxay tiri aniguna salaadan aada ugu fiicnaa isagana waxaan kula murmi jiray kac salaada tuko aada baan bay tiri ugu dagaalami jirnay marka bay tiri
walaalay salaad qof ku fiican baa tahay ii ducay waa kan markaasaan waxay tiri waxaan iri magaalada kugu dhegan waa maxay ducadan iyo waxaanaad sheegaysaa maya walaalay waana iga qarinayaa bay tiri maalinkii dambe waxaan arkay bay tiri allah cabdinaasir nin la yidhaahdo oo la sawiran facebookiisa cabdinaasir haya cabdinaasir waa kee isku ciyaal baanu ahayn iskuul baanu ahayn dhinac walba allahu akbar nin dhallinyaraan iskuul nahay oo min dhaatalyaaniga intuu sharci ka qaatay buu adugu si kasta ha ahaatee buu yurubtaanu xoogaa ku dhagbasay oo ay sharci uga diideen meeshaasuu tegay ireland kiyo la sawiran dublin baa dhabarkooda ku qoran bay tiri saan waa arkay dhindhindhin dhirirrin cabdinaasirkii baan waxay caruurtii caruurtii waa u sheegay marka bay tiri war caruurtii soomaaliyaan geeyey magaalo heblaayay joogaan hooyaday iyo aabahay iyo abahay nabadayniyo muuqaalkayga inuu isbedelayna wuu arkaa bay tiri oo aniga laftigaygu kama yaraystahe inta xeebaha tago meelaha tago baan sawiro shidan dhigaa bay tiri facebook ka nuxo nafta waa kuwa la yidhaahda baan dhigaa bay tiri wax kalaba ma dhigo wax yaroo quruxa markii igu soo siiya daba dhac waa dhigaa bay tiri kii baan arkay bay tiri cabdinaasirkii messengerka un qoray asalaamu calaykum waa heblaaye hebele isagoo kacayuu isoo wacay ma oga oo ma yaqaan xariifka uu la sawiran yahay inuu yahay habaare lasaarkii khaaimay kiyoo kacay isoo wacay ilaadeer seetahay ma fiican tahay markaasaan halkaasaan salaan iyo walaalnimo halkaa kala bilaabay seetahay ma fiican tahay alxamdulillah bro markaasaan la hadlay bay tiri oo irooriya ninkaa isaga ah oo kula sawirnaa hebel ma garanaysaa su yiri ha war ha waaqana midkaa xunka oo reer hebel oo macnaha markaa wuxuu tilmaamayaa waa isagoo wuxuu leeyahay oo kii reer puntland mise midkaa hebel waa kii reer somaliland qaab noocaasa because isku awtaad maaha moogtahay ha war midkaa xunka oo gobol hebel buu leeyahay macnaha ha bay tiri ha ninka oo miyaa taqaanaa war walaalow haddii uu ma garanaysaa yuusan ku fahmin ninkaa waa islaqaanaa sweden buu ka tegay wuu sheegay inuu sweden ka tegay oo alla walaalay alla walaalay naagta laga raacay maadiga alla walaalay naagta laga raacay naxdinta iyo ceebta i haysata hooyaday iyo dadkaygii waa kala tagnay ninkii keliyay ogyihiin haddii ninkan sheekadayda uu fahmana waxaa been aan ahayn oo xaqiiq ah inuu isla markaba xagga warkii u gudbayo saan anugu isleeyahay bay tiri calooshay xanuuntay show sheekada isagaa ninku ka sheekeeya oo yidhaahdo wuxuu yidhaahdaa naagtaasa i haysata aniga naagtaas laba diblaala ii haystaa aniga naagtaasa i haysata inaad eray naagta uu sheego maadiga inaad eray naagta uu khiyaameeyey maadiga inaad eray hawsheegin inaan kula soo hadlay hawsheegin ninkaasi wuu igaranaya waxay tiri markii dambe wiilkii si fiican baan ugu firdibaxay waxaan ku yidhi inaadeerow dad walaalaa baynu nahay warkaa cid ogi ma jirto oo magaaladeenni cidi kama oga laakiin yowma min alayaam haddaan arko dhibaatada ninka ayaa anigana kala martay in reerkayagii iyo dadkaygii ka warhayaan oo laga ogyahay magaalo heblaayo adiga cida aan ahayn kuuma qabsan doono dad ilmo adeera baan nahay dad walaalaa baynu nahay waa ogtahay ceesho milix baan nahay haygu ceebayn ninkaas wuxuu ku sheegay gabadhu sheegaya waa aniga inta uu sheegayna haddii uu wax fiican kaaga sheegay hadii uu xun kaaga sheegayba qofka uu sheegaya waa aniga laba caruura baan u dhahay labadii caruur ahaydna soomaaliya jir haye oo xataa ma saasa ha waa saas walaalay ninkii sil caduun buu qabaabay isagoo jeebaysan oo laba diblo u xiran baa askari isugu dhiibtay xuduudka waana la keenay maalin oweyd baa kaamka lagu soo ceshay waana diidmaa afka laga geliyey saddex diidmuu haystaa wax rajo ah oo uu leeyahay ma jirto silic adduun buu ku jiraa wax kalena kama sheekeeyo daqiiqad markuu joogaba wuxuu dhahaa gabar
baan khiyaamay mararka qaar ka soo sheekada u wado buu wuxuu dhahayaa gabar baan khiyaamay uu kacayaa